munaasabadan abaalmarinta sanadlaha ah ee ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in lacagaha canshuurta ah ee laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed iyadoo aamin ah loogu adeego ummadda Soomaaliyeed waa sida keliya ee dowladnimada ku hirgeli karto, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sababta hay'adihii kale ee dowliga ahaa ay u burbureen ku dhowaad 30 sano, iyaguna sanad walba awooddoodu ay u soo badanaysay, waxaan aaminsanahay in nidaamkooda iyo qaab dhaqankoodu haddii ahiin ganacsato rag iyo dumar uu ku dhisnaa nidaam ku salaysan is-aaminaad, nidaam musuqmaasuq iyo tuugo ka madax bannaan, nidaam aad qof lacag u dhiiban karto adigoon warqad ka qoran ama aan u geyn qareen, waad seexanaysid habeenkii adigoon walwalayn in gabadhaas ama ninkaas Soomaaliyeed ood lacagta u dhiibatay aanu kaa dhacayn. Waa dhaqan dunida meel kale aan ka jirin oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ay tahay inaan u isticmaalna inay tahay sharafta ugu weyn dunida. Hadda waxaa la soo gaaray waqti ganacsatada Soomaaliyeed aanay ka maalmin inay helaan dowlad xoog leh oo ay aamini karaan shaqaynaysana. Hadda waa la soo dhaafay waqtigii ganacsatadu ay dowladda ka baqi jirtay. Hadda waa la soo dhaafay waqtigii dowladda fahamkeeda uu liitay oo aanay fahmayn awoodda ay leedahay ganacsigu. In qof walba oo Soomaaliyeed oo ganacsadaha loo fududeeyo ganacsiga, laga qaado caqabadaha hortiisa ama horteeda yaalla, loo fududeeyo wax walbo u sahlaya si ganacsigiisa u bulaalo, iyada ama isaguna ay canshuur u bixiso, canshuurtaas la bixiyeyna iyadoo aamin ah loogu bixiyo adeeg laguna siiyo ummadda Soomaaliyeed, waa sida keliya oo dowladnimadeenna ay ku hirgeli karto. Saddex sano ayaa dowladdeennu waxay ka shaqaynaysay dalka in deynta laga cafiyo. In dalka deynta laga cafiyo shaqadeennu ma ahayn in bannaanka dhaqaale nooga yimaado ama inaan tuugsiga sharciyeysanno. In dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxa ay tahay in nalaku hor wareejiyo caqabadihii ku hareersanaa ganacsatada Soomaaliyeed si ay u sii ganacsan karaan. Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.